iyadoo magaalada Kalabayd ay ka tirsan tahay degmada Gebiley isla markaana ay ka mid tahay magaalada labaad ee dhaqaalaha ugu badan Soomaaliland ama dakhliga ugu badan ka soo xarodo isla markaana muuqaalkeedu u eeg yahay in dagaalkii labaad ee dunida lagu galay isla markaana ay ka muuqdaan raadadkii state-tankii taasi oo ka dhigay meel indhuhu ka naxaan marka loo eego muuqaalkeeda iyo lacagta ka soo xarota waana magaalo ka arrahdan guud ahaan adeegyada bulshada sida biyaha caafimaadka waxbarashada iyo wixii la halmaala howlwadeenada Star TV oo ku galay xaaladda dhabta ah ee uu ku sugan yahay cisbitaalka magaalada Kalabayd oo ay hore u soo dhistay marwada madaxweynaha dalka Djibouti Khadra Maxamuud Xayd bilowgii xukuumadii madaxweyne Siilaanyo isla markaana ay ugu tala gashay in uu noqdo mid u shaqeeya sida cisbitaalada dalka wax badanna ka qabta adeegyada caafimaadka iyo baahiyaadka kale ee ka jira magaalada Kalabayd ayaa gabi ahaanba u eeg biyo culdaanshay mid ka mid ah aqoonyahanada magaaladani Kalabayd oo magaciisa la yiraahdo Mustafa Ahmed Sheikh Maxamed ayaa nooga warbixiyay xaaladda cisbitaalka magaalada Kalabayd waxaanu yiri xaaladda dhaqtarka Cabdisalaam soo adiga baa arkayso wakaasoo waxa wanaagsan cid joogtaana ma jirto ama shaqaalaha ahaato ama neersa ahaato ama doktor ahaato ama washmaankii ahaade cid joogtaana ma jirto xaalad dhaqtarku saasay ku sugan tahay dhaqtarna maanta ma oran karno adeeg lagu fuliyaa ma jiro haba yaraaday hooyada oo magaca adeeg hufan oo ka shaama jirto saacadda ninka hadii hooyo la keeno dhaqtarka uma soo isku go'aansan ilaa ay u timaada ma jirto wadaga ka dhaqtarku ma ku sugan yahay soo kale waxa jirta in ka waa maalin baa la leeyahay oo waqtigii laga hawlgelay waa waqtiyadii loogu talagalay bulshada in loogu shaqeeyo waana cisbitaal sida ku qoran meesha Gebiley baan ma maadnaayo loo soo qaadaa bulshada intaa leega ku xareereysan Kalabayd iyo waaxigeeda Gebiley baan loo soo qaadaa ilaahay inaguma keenay hadii uu shilim qaalka ka dhaco oo qof serious la keeno dhiig joojin cid ku midama jirto oo adiga arkayan dhaqtarkan Kalabayd ku yaala xaaladiisu saas ay u akiran yihiin dhaqtarna maanta ma oran karno xanaanada shaqeyn jirtay oo xanaana yarba ka shaqeyn jirtay laakiin kasta baagtiisa xanaanadii waxa lagu soo raray dhaqtarka si loo yiraahdo dhaqtarka shaqeynaya dhaqtarka xaaladiisina waa taa idin muuqatay arkaysaan in aanu qof kaliya joogin cid hawlgalaysa jeegsaa waashmaankii ma joogo albaabkaas afuran meel walba waxa xiratay albaabkaan cid ku jirtaa ma jirto xaaladda dhaqtarku waa nooca aad arkaysaan waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa caafimaadka labadaba dadkana waa dadkii aad u shaqeynaysay dadkana waa dadkii aad wax ku ahaydeen dadkana waa dadkii haddii aanay iyagu jirin aydaan idan kula jirteen waxaan leenahay maanta caafimaad ka jira iyo cisbitaal shaqeynaya iyo meel jirtaa ma jirtay waa guryaha meesha yaal guri banaanka ka dhisanna macna uu sameynayo ma jirto inaan dhaqtarka si degdeg ah u qabtaa inaan sida boordkiisa hore ku qoran 24 saacadoodba adeegiisu uu shaqeynayaa ay u leeyihiin inaan ka run sheegaan beenta iyo inay ummadda ka daayaan dhac sidan ugu dhac waa dhagar dhagar weeyaa sidan hooyo waxa la keeni karaa foolanaysa oo aan daqiiqada suuri karay oo u baahan in adeegyadii la fuliyo cid ama hooyo ha noqoto ama dhaawac ha noqoto ama cid kale ha noqoto cid wax u fulinayso meesha jirta ma jirto ma oran kara tan waa musuqmaasuq iyo waa khiyaamo ma oran karno waxaan oran karnaa waa dhagar bini aadan weeyaan oo ay gelayaan mas-uuliyiintii loo xilsaaray halkan aqoonyahan Mustafa Ahmed Sheikh Maxamed waxa kale oo baaq u diray wasiirka caafimaadka Soomaaliland marka koobaad waxaan baaq u diraya wasiirka caafimaadka oo aan leeyahay wasiir meeshan waa meesha mas-uul meelaha mas-uulka ka tahay Soomaaliland bay ka mid tahay waa goob dakhli fara badan ka soo baxa maalin walba gobolkani wuxuu ka mid yahay gobollada ay wasiir soo tahay waxa uu ka mid yahay gobollada lagu xilsaaray inay caafimaadkooda wax ka qabato waxa uu ka mid yahay bulshada ku sugeysa inay horumar ku soo kordhiso mas-uuliyiinta gobolka ee aad adiguna u soo magacaabatay la xisaabta baad ku leedahay xisaabtanka la xisaabtantayna qol madow oo la xisaabtamine wax bulshadu maqasho oo kama hala sameeyo mas-uuliyiinta gobolkana mid baan leenahay mas-uuliyiinta gobolka waxaan leenahay customer Kalabayd iyay keliya ka yaqaanaan Kalabayd intay leegtahay maalinta ay customka wax ka dhacaan iyagoo isriyanaya noo yimaada maalintu qaadku istaago ee cashuurta halkaas soo bixi weydo kaantaroonka saas ku dhaafaanay ku sugaan maalinta gaadhi lala hadlo
أوامير كل دون أو أدق بالبحيان وأنت وحنو لين هاي تاني إياك كان واسكو خايا مدانا كان أديك أمضا وحايا كاس أديك أمضا وحايا ودى خوردن بوحايا لكن كان أمضا وحايا لعقت بلا قياس تا أي معلوم وبكستا من كلابير كسوا بحلا نوح على سين كريوية أفر قف أو هيغان كلا نوح بحين كريوية اللي بنتك تول أو يسبدلا فريا لبعتنك ساعدو waxay bixin kari weeyday gaari yar oo xaba yar bacaa fiya la keen kari way meesha sida hadduu ku sii socdaan xanaanada yar in kala imanayaan 3 km magaalada laga soo durkii hooyada qorsi ma soo lugayn kharashay foosh hooyada oo musha ma soo lugayn kharash hooyada ilmaha sida taa ma soo lugayn kharash xanaanada sababta kan lagu soo reeyay waxa weeyaan waa midabkii dhaqtar meesha kala hado dad aan dhaxsa socdaan meesha oo la kaysa gudaha weyn ka wani ku wareegnay meeliya panama waxa halka farmasiiga dhaxdiisay doon yeli yalaan iyo sariiraha halka yaalo wax kale oo adeeg ugu qaban karo meesha yaalo mana mar walba waxaan waraabaa taa gasho warso booda waxaan oran lahayd kala ahaan aniga soo jeedin lahaa hadii sida ugu dhaqsaha badan meesha wax looga qaban waayo adeeg waxna furo un baan oran jirnaa naga xiraan maanta leena sidoo kale aqoonyahan mustafa ahmed sheekh maxamed waxa kale oo baaq u diray marwada madaxweynaha dalka jabuuti marwo khadra maxamuud xayd waxaanu yiri marwada qaranka jamhuuriyadda jabuuti waxaan ugu baaqayna ama u sheegaynaa dhaqtarkan adiga aad dhisay oo kugu mahadnaqayna dhammaan bulshada Soomaaliya waxa kugu mahadnaqaysa kuwa gobolka marka laga tago isbitaalkii ay soo dhistay dhammaan bulshada Soomaaliya waxa kugu mahadnaqaysa waayo waxay dareentay bulshada reer Soomaaliya kala bayd gaar ahaan kala bayd baahir ay u qabto isbitaal aan weligeen laga hirgelin kana hirgelin islaan qabaana waxaan leeyahay isbitaalkii shaqo u qabtay ma jirto haba yaraatay waxaan ugu baaqayaa hadii aad awoodo inaad noo soo dirto ama naga bixisaba mushaaka ku baxaya dhaqtarka iyo dadka ka shaqeynaya heer caafimaad ama doktor haa ama cid kale oo sii saaraha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan leeyahay madaxweyne markii hore waanu arkaynay waxaan uga hadli lahaynaa cid wax ka qabanaysa maanaan arkin maanta sidii ku cadayd ololahaagii iyo badankii aad nala gashay waxay ahayd musuqmaasuq in la dabarsanayo nooc kastuu yahay musuqmaasuqii wuxuu ka jiraa maanta isagoo nooc walba gobolku ka jira degmada intaasoo dakhliga maalin walba ka soo baxo ee baabuurtii lagu qaadi jiray dhayaasha intay qaadi waayeen waaradada loo soo iibsaday ee albaabka dhaqtarka 5 mitir u maraya waxa la bixin kari waayay laba qof oo meesha isku bedelay waxaan qaranka waxaan la amiday xawiin ummadana waa ummadii soo dooratay ummadana waa ummadii kula soo halgatay waa ummadii aad u ballan qaaday inaad adeegyada caafimaadka iyo kuwa waxbarashada nooc kasta ay tahayba inaad ka qabanayso wixii musuqmaasuq ee lagu hayo talaadigu maanta ma oran karo waa musuqmaasuq baa lagu hayaa waa dil iyo dhac iyo tagar bini aadam weeyaan sidan وعبد الرساق احمد هيال الكعسي ستار تي في جوبل كعقارني جبلي